السلام عليكم. وقدومي أور السياسة ذات ككاه مدحوينها بنت لامس سيد عبد الله حقيقة جوكتا مدحوين وحن جوبا وفين مقع عاقم حالي رادا مقع عين وحالي رادا سيد عبد الصالح سعيد واكو السلام وكاغا بي مدحوين ودكتور دورشوين بانكوجرنا وحان kuso wacaynaan ee ogaado in dadka deegaanada laga codeynaya in inaan dad qaar kala hadlo marka ee diwaan gelintii iyo kaarkii iyo dadka qaatay ku jirtaa mise dadka aan qaadan baa waay dadka baa kamid ahay waa kugu hambalyeynaya Saciid inaad arintaas oo runtii masiirka umadaan iyo mustaqbalkeeda hal ee u ah muhiim inaad aad garashadaas yeelatay oo dadka nasiibka u yeesha aad noqotay سيجدك ka codaynaysa hadii Ilaahay idmo wal cadale wa warfi aan adey wa waxaan ka rajaynayaa oo halda ku soo wacay waad ogtahay ururka dawladda ururada tartama ayuu ka mid yahay wax badanna hadda intii uu xilka hayay qabtay barnaamijkan ay ugu muhiimsan tahay sidii loo hirgelin lahaa doorashooyinka qof iyo cod waxaan ka codsanayaa inaad codkaaga aad ururka siisid ma garatay marka codsigaas golaha deegaanka ee cusub si ay dawladdu siyaasadeedii iyo hamigeedii ahaa inay umadaan si dimuqraadi u horumarso u hirgalo ee codkaas amarti kaaga nahay ma naga aqbashay mise waa hadal baa naga gelinaysa ee mudan madaxweyne waan aqbalay ee waxaan u ahay diyaar waadna naga istaasha waa mahadsantahay Saciid waxaan ku yaa kaaga mahadcelin marka sidaa darteed waxa weeyaan codkayaga kayga iyo cidii aan la gaari karoba waxa weeyaan waxa iskale dowladda mudane madaxweyne waxaad mutaysatay weeye hadana waa u leedahay waana naga diyaar aad baan kaaga mahadcelinayaa Saciid codkaaga iyo inaad dadka kaleete ufayna aad gaarsiisay abaalkaas waa naga mudan yihiin waana runtii waajib aan gudanay waana rajaynayaa inay nala gartaan waxaan u heelanahay iyo danahooda ufayna waxaan ku xisaabtamaynaa Ilaahay idankiis inay noqoto magaalo uu consulka ururka ka ku guuleysto khayr baan ku rajaynayaa waana ku mahadcelinayaa mahadsanta salaamu calaykum magacaaga ii sheeg waa madaxweyne Puntland qofku soo wacayee خضرة سياتة هاي حقيقة دك انت حقيقة جوكتا مغالا قرنا جوكتا خضرة واكو السلامي مدحويني واكو صو عيا داد كوا دوكتا هاي وقرنا وحي كبه تاي سدح دقمو ولغا قبان دون عدين تا شاني اللواء تنك بشان داد كار قاتم كجرتا وحان كفر حسنا انا كار قاتي وعدين دونتين waxaan kugu soo wacay inaad ururka ka oo runtii ururka dawladda ah oo hirgeliyay barnaamijkan inaad codkaaga maalintaas siisid arintaas aan kugu soo wacay marka waxaan ka rajaynayaa inaad codka siisid oo maalintaas si ururkan uu howlaha horyaalo ugu guto khadra aad baa u mahadsan tahay waxaan ka rajaynayaa inaad dadka kale oo faraha badanna inaad ku dhiirigelisid in ay u codeeyaan golaha deegaanka ee qirdho waan rajaynaynaa inay wax badan tari doonto iyo guud ahaanba in doorashada laga qayb galo aad baan kaaga mahadcelinayaa inaad taleefanka ii qabato iyo jawaabto mahadsanta hay'ad baa mahadsanta khadra halo asalaamu calaykum calaykum salaam waxaa ku soo wacay gudoomiyaha ururka ka ah ana madaxweynaha Puntland magacaaga iyo xaq meesha joogtidaad ma ii sheegi kartaa
واقرتي لا عندي ما قاعد محلي هذا عبد الناصر محمد عبد الناصر ضدك كارك قاطي وبري سني لو عطنك عضينا مكوجرتا ها وكوجر ها وخير وعاد بعد ما حسنت هاي وحام فيلا يا كام شغل إن ضدك مجالا إن مرخي ظروفه هذا كده عن كفرت سو هذا بعد كم تعيش وما ها وعاد بعد كم هذا علنا يا مجالا ده مرخي هو ردك نانجرتي أنت أنا قررت دقين خلاص ومهدسنت هاي وحان قاربنا ودوكت هاي ودي حق دستوري اللي ديهين لكن مقنع وكلها عن كم مقنع سوماري ودن كم مقنع وانا نقف عوضي ايابو سنجير جيرين ايا دولة بنت اللام بلوضي دلك يددك نوال لوداقا اذن كون ددك هاد الرقرنوت باعت هاي ما دام هالك ادقنت هاي كاركنا قادتا اد عوديني سيد اد وحان كار جينا يا اناد ururka ka ah oo arintaas hirgeliyay inaad codkaaga siisid ayaan ka codsanayaa ma garad waxa weeye qowlada aadii aan dadka halawta yaa xarimada inaad ahaan ilaa xalaf ahaan kaana inaan u wadaano waayo waxa uu bannaanay oo ururka tii oo la dhigay muwaadin aad baa u mahadsantahay insha Allah 2020ka adiga codkaaga iyo dadka kale taba inaad gaarsiisid in ururkan oo runtii abaal weyn ku leh kaamka shabeelle inay u codeeyaan oo aan rajaynayno inay ururka ka ugu guuleysto consulka waad ogtahay dadka consulka u sharaxaan waxa kamid ah muxsin oo kasoo jeeda kaamka shabeelle marka waxaan rajaynaynaa inaad u codeyn doontaan hadii la helo السلام عليكم. ألو. ما هي مغلي ساعة. ما شاء الله. مدحوني هبونت لا نحن قدوميها والسياسة ككا وحنكاس وهو عيا مجال هذا قرده حقي جوكتا. مدحوني أي بشرة. ما قاعد أقوم حالي هذا. حبيبي أحمد شعبان. حبيبة مياه. آه. حبيبي واكو سلامة. وكان waxaan kuu soo wacay waxaad ogtahay in lagu jiro ololihii doorashooyinka saddexda degmo oo eelna ka mid tahay waxaan kuu soo wacay in maalinta 25ka oo aan rajaynayo in doorashadu dhacdo inaan hubsado bal horta inaad tahay dadka kaararka qaatay oo codka bixinaya iyo dadka aanan ku baraarugin oo qaadan mid aan kala tahay mid weyn anigu kaararka waa qaadanay maanta oo way diiwaangelinay waana qaadanay وانا حيثنا وانا عضينا نحسي الله ان شاء الله وحنا لو عضينا نورك كان عن دور مي بلكي مستقبل كي اي تنكي كي موجود وما صنت حبيبو انا كاركنا قادت عضينا يسيد عد كان انا عضي يسيد وطلاوة كواد ومهم كواد دولة بنتلان هي شعب كيادو يرويني حقيجيان ان اي دورشو قفي عضة وقبل عبتقول ياش الدقانك inay dhacdo marka eel iyo kamida saddexda degmo ee nasiibka u helay hor dhaca doorashada inaad qayb ka ahatay inaad ka arki qaadatay codeynaysid weliba waxaan rabaa inaan ka codsado inaad ururku u cadeysid laakiin waxa wa garatay inaad ka codeynaysid waxaan hadda ka codsanayaa inaad inta kale tana ku baraarujisid inay ururka ka codeeyaan si hamigii iyo qorshayaashii dawladda ay u hirgalaan hadii ilaahay idmo
hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishi oo dhan $7 oo kaliya oo kaliya oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargeys ama xidig 2 afargeys tayo wa telesom